wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Soomaaliland mudane Cismaan Cabdullaahi Saxaadiid Cadaani oo xafiiskiisa ugu warramayay warbaahinta dowladda ayaa ka hadlay baahida keentay inuu xilligan u magacaabo xilal kala duwan oo isugu jira madax qaybeedyada iyo tafaftirayaal 12 xubnood oo dhammaantood baabla isla markaasna ka tirsan shaqalaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliland. Wasiir Cismaan Cabdullaahi Saxaadiid Cadaani waxa uu sheegay inay muhiim tahay sidii ay habluhu uga dhex muuqan lahaayeen shaqada wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Soomaaliland oo markii hore ay ku yaraayeen madaxda qaybaha wasaaradda. حلال كاكرا ونوعا كالاتشات إلى فرسمو إلى مدح قيبية دي إلى أي محان كنا هذا وحيوان وابورنا نيوز ديس كادر اللي هو قيب وراركو ودن وصولنا نقدح سمينا يا وحاي كمتا هاي ورد مركو ورسينا قيب تودي كهلان وزارة دور فافنتي ويقلت ومواطنين جمهورية سومالي لانا أبلوهنا ina madax ka shaqaynaysan ama ragga ka shaqaynaysan meel kasta ay joogaan anagu dalkaan ka nimina inta badan waxa ran gareeyo oo xafiisadooda ka shaqeeya waa hablo waxaan qaban karnaa ma jirto ilaa ciidan ilaa maxaan ku dhahdaa marka waxa weeye waqtigoodana way yimaadaan oo ma habsamaan oo qaad ku ma habsamaan iyo maxaan ku dhahdaa hawlo kale iyo qabyaalad iyo qulo shaqadoodana way gutaan sida ugu wanaagsan way gutaan marka qorshe wuxuu yahay mustaqbal ahaan in hablahaas xaqooda la siiyo ay wasaaradda ku leeyihiin wuxuu kale qorshe u yahay in la dhiirigeliyo oo hablaha wasaaradda ka shaqeeya ay dareemaan inay qayb ka yihiin maxaan ku dhahdaa wasaaradda inanka 9 bilood ku dhashan iyaduna 9 ku dhalatay wax u dhexeeya aanay jirin qorshuhuna uu yahay waanu weli eegayno inaanu maxaan ku dhahay xilalka ugu sareeya wasaaraddu ay leedahay maxaan ku dhahay hablaha ka qayb qaataan oo ka hawsha gala. Dhinaca kale wasiirka waafaafinta Soomaaliland Cismaan Cabdullaahi Saxaadiid Cadaani isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay sida loo soo xushay gabdhaha 12-ka ee uu magacaabay iyo sida ay arrintani u dhiirigelin karto gabdhaha kale ka shaqeeya wasaaradda waafaafinta Soomaaliland. Waa qorsheyn soo kordhin waxa weeye qof kasta wasaaraddan ka shaqeeya fayl baan u sameynay faylkaas waxaanu gelinaynaa waxa sida uu yahay sida uu u shaqeeyo akhlaaqdiisu waxay tahay waxa uu ku wanaagsan yahay oo ku leeyahay khibradda dadna tiim wasaaradda ayaa uu fariistay oo madaxda wasaaradda oo dhana ayaa maxaan ku dhahaa ka fariisanay waanu isla eegnay intii aanu islahayn qof walba hawshii loo eegmaday uu ka soo baxaya ayaan waa laga yaabaa inaanu qaar dakeel dufno oo wax dhici karo bini'aadanku laakiin waxa weeye 12 mar la wada magacaabo xilo loo magacaabay waa wax weyn dhiirigelin ba iyagana u tahay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintana waxay u tahay sharaf madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyi oo waxyaabuhu ku taamiyay mar walba in shaqaalaha hala shaqaalaysiiyo buu yiraahdaa dhalinyarada iyo meel walba laakiin macnaheedu markuu leeyahay dhalinyarada macnuhu maaha ragga un hala shaqaalaysiiyo macnuhu waxa weeye habluhuna dhalinyarada ayay ka mid yihiin ama wax soo saarka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayay ka mid yihiin marka runtu waxaa qof walba wuxuu ku wanaagsanaa faylkoodii baa la eegay maxaan ku dhahdaa khafradooda waa noqonaa oo waxay daaqan karto inaan baan imika u magacaawnay qaybta maxaan ku dhahdaa farsamada weligeed taariikhda ma dhicin oo farsamada oo ku xigta agaasimaha go'aanka waaxdaas farsamada wax taariikhda ka dhacay maaha waan ognahay laakiin farsamadu ku wanaagsan tahay waxyaabo badan oo farsamada ay leedahay waan ognahay waan ku inoo muddo operator ahayd oo muddo waxyaabo fara badan oo wasaaradda idaacadda iyo ay u qabanaysay waxaanu qabnaa waxaanu kaloo doonaynaa inaanu encourage gareyno hablaha oo waxbarno oo ay inaan kasta oo ay noqoto wasaaradda warfaafinta meel lagu soo hirto hablaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku soo hirtaan oo ay yidhaahdaan maxaan ku dhahdaa meeshaas xuquuqdeenna waynu ka helaynaay halkaas aan maxaan ku dhahaa tagno ka shaqeyna. Geesa kale ururada haweenka iyo kuwa saxaafadda ee gabdhuhu ku buuhubeen ayaa si weyn u soo dhaweeyey xilalkan cusub ee wasiirka waafaafinta Soomaaliland u magacaabay 12 hablood waxaanay sheegeen in ay dhiirigelin u tahay hablaha ka shaqeeya wasaaradaha dowladda. Yasmin Axmed Yuusuf gudoomiyaha ururka ay ku midoobeen gabdhaha saxaafiyiinta Soomaaliland ee Wicha iyo Qadra Cumar Xasan gudoomiyaha ururka Barwaaqo Voluntary Organization ahna gudoomiye ku xigeenka ururka haweenka ee nagaada warbaahinta dowladda iyaguna la hadlay ayaa ku bogaadiyey wasiir Cismaan Cabdullaahi Saxaadiid Cadaani talaabada uu qaaday oo ay ku tilmaamay mid geesinimo leh oo kor u qaadaysa moralka hablaha ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta. Horta marka hore waxaan leeyahay maasha Allah maadaama 12 hablood oo ka tirsan saxaafadda laga dhigay
madax qaybeed haday tahay aduu madax laga dhigay aad iyo aad baan u hambalyeynay waanu soo dhaweynayna hadaanu nahay ururka gabdhaha ee xufiinta Soomaaliland waxaanu leenahay waa mid aanu filaynay iyo waliba mid kale aanu sugeyn wasiir cadaani aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna inuu markuu wasaaradiisa sida uu eegay indhaha saaray ka bogtay oo arkay in gaad halka ka maqan yahay gabdhihii inuu isagoon cidna la tashan cidna aan maxay haytay soo marin caqligiisa saliimka isku yidhi maanta hablahani xuquuq bay ku leeyihiin wasaaradda iyo dalkaba ebal magacow runtii waxaanu leenahay hambalyo hambalyaanu leenahay wasiir cadaanina aad baan ugu hambalyeynaynaa waanan tabaynay wasaarado fara badan runtii oo aan ka shaqaynin kor u qaadidda amba maxay tahay dhiirigelinta hablaha habluha iyo inamadu labaduba waa isku mid waddankay waxu soo barteen xaq siman bay u leeyihiin inuntu inay agaasimo waxay noqotay agaasimo guud noqotay wasiir noqoto runtii waxu diidayaan ma jirto marka waxaan leeyahay wasiir cadaani waxaan u malaynayaa wasiirada kalena inay kugu dayan doonaan oo ay halka iyaguna ka aanba qaadi doonaan dhinacoodana qaar ka mid ah hablaha 12-ka ee wasiirka warfaafinta Soomaaliland Cismaan Cabdillaahi Saxardiid Cadaan uu magacaabay xilalka kala duwan ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda la xiriira sida ay u arkaan magacaabistooda waxaa muuqata in mid ka mid ah hadafyadii aan nolosha ka lahaa qof kasta waxaa la dhahdaa wuxuu leeyahay goals ama meelo uu rabo inuu gaadho oo calaamadsan marka alxamdulillah wasiirku wuxuu igmaday madaxa xafiiska dadweynaha iyo sidoo kale diiwaangelinta saxaafadda cabdicasiis oo sidaad la socoto waxaa la magacaabay 12 hablood oo ka mid a shaqaalaha wasaaradda warfaafinta xilal kala duwan ayuu wasiirku magacaabay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in badan ayaan sugaynay oo waxaaban anigu leeyay waaba lala raagayba maadaama hablo badani ay wasaaradda ka shaqeeyaan wuxuu ilaahay garansiiyey wasiir Cismaan Cabdillaahi Saxardiid Cadaan inuu tayada hablaha ee wasaaradda iyo waxay qabanayaan uu dareemo kadibna uu intayadaas hablood hal mar 12 hablood wasaaradda magacaabo waa markii ugu horreysay ay maxaa la yidhaahdaa ay dhacdo guud ahaan waanu mahad celinayaa maxaa la yidhaahdaayey wasiirka agaasimaha guud iyo guud ahaan agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda ugu horreyn waxaanu mahad celinayaa wasiir cadaani iyo agaasimayaasha iyo mareeyaha telefishinka qaranka horta walaalo ugu horeyn habluhu wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu waxyaaba fara badan baahiyo fara badan bay ayay tabsanaayeen tanina waxay ka mid tahay baahiyihii ay doonayeen intaasoo dhan inan walbaba niyadda waxay ku haysay inay maalin uun bal wuxuun calaalqal waxaa yari waxa weyn bata dhutolo ku gaadhaa kaabada marka kaabadaha la dhisayna ta ugu hooseysa haddaanad intaad soo korto aana ta u sarreysa gaadhin oo ta dhexe ka bilowdo de intii hoosena way maqan tahay intii sarna way maqan tahay markaa horta ugu horeyn aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hablahaasi 12-ka hablooda ee walaashay Seynab iyo Muna iyo Ayaan Cabdirasaaq ka mid yihiin iyo walaashay Aasiya iyo hablaha kale ee naga maqan intaba waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbil caalamiin waxaan aad igu mahadcelinayaa wasiirkaasi ilaahay garansiiyey isagoo oo wasiir cadaani ilaahay uu garansiiyey markii horena in mushaharkii la simo waxyaabo fara badan oo maanta ay habluhu tabanayeen uu maanta hablahaasi u magacaabay dareenkaygu kolley wuxuu la mid yahay hablaha walaaladaya xilalka kala gedisan loo magacaabay mid gaara horto imaaha waayo rajayn badan la sugayay oo la naawulayay ayaa runtii timi wasiirku aad buu ugu mahadsan yahay maamulka wasaaraddu dhanna aad bay ugu mahadsan yihiin waayo qacmo wada jirbi wax ku gooyaan kulley tashi fara badan iyo naaqshaad fara badan dabadeed wax loo gartay 12-ka hablood bal barbilow lagaga dhigo shaqooyinka kala duwan ee loo magacaabay